gobolkan ku yeelan doona oo waxyaabo badan oo dhawaaqayno aanu gaareen dunida gaarsiya danta gobolkan ka shaqeeya aad iyo aad baan idin salaamayaa aan marka hore waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo boordkii hore ee jaamacadda oo Faadumo iyo Axmed ay u hadleen oo hadal qiimo leh inuu la hadleen runtii runtii shaqadii kamid aan tagin ilaa intaan socod barad noqonayno idinka nawadi doona oo wax badan idin weydiin doona maaha wax xil leh kala wareegay xilkan waa xil mutadawacnimo mutadawacnimadu ma dhamaato qofna halkan lacag ka heli maayo marka Faadumo shaabadan ugu soo tuurin xafiiskan kugu yimaan doona aqli badan iyo waayo aragnimada xabad xabad baan u qaadan doona mid qura lumin mayno waxaan kaloo mahadnaqayaa maamulkii hore jaamacadda ilaa Xasan Bulsho ilaa qof kasta oo jaamacaddan wax ku soo darsaday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qof kasta qurbajoog iyo qulqulajoog boorkan cusub ee maanta la sameeyey runtii intooda badan waa aragnimo dheer baa naga dhexaysa jaamac jibriil xilli aan isbaranay garan maayo cabdiraxmaan dowre waa my best friend waa ninkii qudhaha markuu qurbaha galay anna qurba ay geeyay boostkaar ii soo diray maraykanka yaa isagoo meel qurux badan ku sawiran ay kaxeeyey sheekh dayax wuxuu ahaa macalinkaygii macalin qura muhayn wuxuu ahaa guushan tacliinta ka gaaray ninkii sameeyey markan fasalka sideedaad ceergaaba ka baxay ardayga saddexaad baan noqday laba arday oo aad iyo aad iyo aad u xarfaan ah ayaa iga sarreeyay Siciid Kure iyo Maxamed Cumar Hori dayo waxay iga sarreeyeen labadaba xisaabta macalin la odhan jiray Cigaal oo table tennis-kan wada ciyaari jiray wuxuu yidhi war ama iskuulka ka tag ama xisaabta baro sheekh dayax baan hargareeyey tuuta foomankii waa naan gelin ayuu ii sii dhameeyey xisaabtii foomanka oo dhan aqalkaan ugu tegi jiray walba xusuusta waxay noqday foomanka markii laga bilaabay inaan wanka galo maaha wan qura wan gaab u dhexeeya weynid number two waa sheekh dayax dartii dad badan oo halkan joogo xoog baan u soo wada shaqeynay Axmed Shiree waa iskaranaynaa oo barki jaamacadda la dhisay aan ka soo wada shaqeynay horta waxaan idiin sheegayaa wax maajiga anagu dima wadano sixir overnight waxba bedeli kari mayno haddii aan stakeholderisku odhan nala shaqeyn jaamacaddu nala shaqeyn student unionku nala shaqeyn maamulka heer degmo iyo heer gobol nala shaqeyn dadweynuhu nala shaqeyn waalidiintu nala shaqeyn haddii aan boorku imanaynin waqtiga la ballamo dunida jaamacadaha waaweyn ee dunida afar jeer bay boorku kulmaan sanadkii laakiin wax filaya ceergaaba inay ka badan doonto waa maxay haddaba waajibaadka dad waxaan ilaa maanta maqlayna board baa la sameeyey board baa la sameeyey maxaa boorku yahay in haddaynu Somali Times-ka eegno iyo haddaynu eegno sida dunidu tahay sida dunidu tahay boorka ujeeddada u weynee loo sameeyey waxa weeye inay ka mayra dhaliyaan ujeeddadii jaamacaddan loo sameeyey oo ah inay soo saarto arday ardayda ugu sarreysa jaamacaddu noqoto jaamacadda ugu wanaagsan sidan Soomaaliga haddaynu bedelin waxa weeye boorku waa taayiradii jaamacaddu ku socon lahayd jaamacaddu baabuur halkaa iska yaalla miyuu taayir la dhaqaaqaya taayirada ku socota waa boor haddaan boor jirin buuri baa lagaa kiriyey meel yaalla haddaba boorka waxa uu weyn ee laga doonaya wax weeye in boorka xubin waliba saxeexdo waajibka qoraal lagu soo saari doono oo ah inuu yimaado mar kasta oo loo baahan yahay haddaan ujeedo arrin uu maqan yahay oo caafimaad ama waddanka ka maqnayn in boorka xubinta boorka ay ka soo qayb gasho kulan kasta ama arday qalin jabinaysa ama jaamacaddu hadday u yeedho ama haddii kulankii boorka u ahaan lahaa oo qofku saxeexo haddii qofku ba iman waayo sidii qolooyinka hore ka dhawaajiyeen waa dhibaato markaan ingiriiska joognay ayaa waxa la sameeyey ururka horumarinta sanaag ee yurub guddida waxa lagu sameeyey sida inay dhibaatadu imkan naga haysato hab qabyaaladeed reer heblemid urgeyer reer heblemid urgeyer xataa iglan baan joognay tacliin laguma bayskirayn waxba laguma bayskirayn rag ceer gaaba dusha ka soo dhaafa miyiga toos uga dhoofay ba la soo fadhiisiyey waa yaabnay waxa la qof ku dhimi taabanka sidoo jilib yar hoos u ka socda waxaanu sameynay nasra kamid ahayd nasir wii hadal cadahay boorarka lama jecla inay dhasho hadal cadida waxaanu sameynay markii noo socon weydo waxba afar bilood guddi kale oo dhaqaajisa sangeer baan u sameynay oo guddidii ka hooseysa aan official bahay guddidii hore meeman weyday labaatan kale aan hoosta uga yeedhna waanu garanayno nin walba inuu 1500 bixin karo waxaan ku goolaysan habeen qoreyna $20,000 ururino ilaa $25,000 guddideennan boorkiinan cusub waa qofkii aan hawsha ka soo bixi karayni cafa allahuma carafa qadru nafsi oo yidhaha waryaal inuu halka hawsha ma geli karayo de madaxda gobolka ka hor sheegay degmada dabeedna meesha habanay hana nala shaqeeyo fogaan maayey
oo marbar ba meel loo geeyo qof waliba dunidu waa nambar la isu dhigay waa jaajuurka qof qoro bilow ila dhamaad taagin ma jiro dii adeer hadii aan marta fabrikaas aan isu geeyinaynaa hadii aad arto inaad halka ku yar haboonayn banne qof kale adigu taladaadina waa la rabaa waxaan maanta aad iyo aad u farxsanahay jaamacaddi dalinyaro ayaa u kacday reer ciirgaabo iyo reer gobolka Sanaag home grown talent oo u damqanaya jaamacadda oo qaar badan kala kulmay waa wax yaab leh waxa halka imisha gobolkii inoo fadhiya madaxdii madax reer ciirgaabo oo magaaladoodii u damqanaya anagu barina arday dhahayn halka xaayo iyo fiido iyo fadhi jiray oo maalinta laga bedelo aan dib u arkayni dib u arkayni oo lacag yar ka sii urursanaya gobolka guriga bay dhabay uga socdo maanta dii xaqii inagii baa joognay meeshi waa kuwa waa garanaynaa maamulkii jaamacadda maamulkii gobolkana waan garanaynaa biliis waxaana doonaynaa in lala shaqeeyo oo si hagar la'aana lala shaqeeyo gurbajoogaan idinka warramaya gurbajoog wax ku bixiyaan wax leedo kalsoonida jaamacadda lagu qabo sumcad waxaa ka mid a dadka gurbajooga ugu badan ee jaamacadda u dadaali jiray in la helo siid calfars wanata garanaysa waqti badan geliyey wiila soo hadlay wuxuu ni jaamacaddii maxaa ka siyaaba damid yar yasin calfars dhal hargeysa u tagaan ku biiliya mid kalena waa ka daba tegaya oo gurbajooga inuu lacagta halkan kaga doonayna haddii mid walba reer caruurtoodii hargeysa jaamacadaha ka ku biilinayaan sidee buu laba lacag ugu bixinaya qofka wuxuu ku leeyahay jaamacaddii ma jirto jaamacaddana dacaayadda waxaa ugu wacan ardayda doonaysa inay hargeysa tagto ayaa dacaayad u fidisa jaamacadii ma jirto waxba mar lama dhigo si hargeysa ugu tago ama boorame dabadeedna dacaayadda saafita kalsooni baa dunida waxa lagu dhisaa qofka qurbaha markaan la hadalo wuxuu qiyaasayaa waa $100,000 aad bixinaysaa is it worse inaad jaamacadda geliso can you save the university or is it just a waste of money wuxuu calculation buu sameynayaa wuxuu leeyahay afar caruur ah oo laba walaalahay dhaleen mid baa yidhi 13 qof baan jaamacadda hargeysa ka soo saaray markaa kalsoonidii jaamacadda inaynu soo celinno kalsoonida si loo soo celiya waa wax yaab leh marka dunida dhaqaale burbur dhaco maxaa dhaca maxaa baa dhaqaale burbur keena kalsooni qof walba in fasmankiyo daaruhu dhisan lahaa buu joojiya dabadna shaqa la waaya waayo wuxuu ka baqayaa lacagti inay dhaqaal xumi soo socoto iminka ciirgaabo dhismayaal waaweyn baynu ka wadnaa meel walba maxaa keenay kalsoonida wadadan dadka ciirgaabo soo batay nabadgelyada waxaasaa waxay keenayaan in fasmanku yimaado dalka ciirgaabana uu ku soo socdaa jaamacaddan waxaan doonaynaa inuu abuurno kalsooni ardaygu ku joogo macalinku ku joogo kuwa dibadda iyo kuwa guduhuba ay caawiyaan waxaan idin ku codsanayaa maamulka gobolka ku codsanayaa inay guddi waalidiin jaamacadda u sameeyaan waalidiinta faraha badan ee ardaydoodu dhigato kuwii ay ka baxeen oo aan nala shaqeeya dabadeedna sida aynu jaamacadda isku kaashanno waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaan ku talagelinayn wax maajig inay dhacayaan overnight aan ku bedeli karno wax walba inaad noo samirtaan annaguna aanan waxba la hadhi doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.